weydku ii korin waxa weeye aniga quraacdeeda waa quraac yaroo dhammaystiran oo complete ah ma fahanti. Haddaba maxay ku jiraan weeyaan sheekada waxa weeye waxa ku jira waa ku kor hadlay adaas waa u soo noqnoqonay the same picture. Waxa ku jira tufaax kiwi kiwiga lagama sheekeyn karo faa'iidadu leeyahay broomka saddex xabo waxa cunaa subaxii saddex xabo galabtii lix xabad u baahan tahay broomka aad buu fiican yahay especially lafaha aad buu ugu fiican yahay kiwiga waa most vitamin c haddaad rabto cuntooyinka ugu badan laga helo ku jira fiberkiisana cirkuu marayaa saddex xabana haddaad cuntid maalintii seelkaagii damage garoobay ayaa dibs ku soo dhisaya especially dadka qaba ma garanaysaa dadka cabe maxaan ku dhaa shiishada iyo sigaarkii aad buu ugu fiican yahay xataa gabdhaha isxadeeya oo diini ayagooda dila maaragtay aada buu soo korinayaa dib ugu soo celinayaa waxaa kaloo ku jira fiber oo budubuda aan soo gatay horena idiin tusay haddaad dib ugu noqotay cajaladaygu arki kartaa fiberkaasna wuu ku jiraa waxaa kaloo oo ku jira tufaaxa aada buu fiican yahay deeseed haddaad tufaax cuntid hal dhaqaabo tufaax haddaad cuntid maalintii dhakhtarka u baahanaysid they didn't lie waxaa kaloo xagaa ku jira waxaa la dhaho ma garanaysaa pumpkin seedkana wuxuu leeyahay sidaan u naqaano mineral badan baa ku jira iyo vitamin wuxuu caan ku yahay magnesium zinc waxyaalaha aadka ugu baahan tahay omega 3 aada buu ugu fiican yahay maxaan ku dhaha orangiga markii ay wadato baalayaasha cadcad maaragtay xooga u fiiqin orangiga korkiisa daa fiiris diilimo yaroo cadcad baa ku jira mawaqta diilimahaas aada buu naaga ugu fiican yahay ma fahantay kafiir baan ku daray kafiirku waxa weeyaan good bacteria ku jirta aada buu u fiican yahay kafiirkaa laga warqabo waxyaalahaas oo dhan baa ku jira marka insha allah this is how I eat my dinner no breakfast cuntada subaxii cuno oo habeenkii cuno waa kala doortaa ama habeenkii baa casho ka dhigtaa ama subaxii waxaa ka dhigtaa quraac it depends adiga siday hadba ma garanaysa aad doonaysid horta timaha waa kuu baxayaan guarantee because all the vitamin iyo nafaqaad helaysa insidekii baad ku korinaysaa jirkaagii jirooyin badan sida blood pressureka iyo diabetiga iyo haddii welibuu taabtuu yahay maxaan ku dhahaa ishe colesterolka iyo waxyaala badan baa kali noqonaya calooshaadaa soconaysa hurdaad waa seexanaysa waad isbedelaysa laakiin isbedelka muxuu sameynayaa markaa wax kasta clean ka dhigta gurigaaga oo cunto nadiifa cuntid next 6 months adiga dhan horta waa soo babedelaysaa lix bilood kadib dadkaa kaa yaabayo qof walbaa ku weydiinaya sanadka bacdi uma babaahnidba everybody including you ba arkaya adiga xataa muraayda markaa isku fiiri.